Korneliyasiin Ibraahim Ciise oo 28-kii bishii 12-aad ee 2018 shaaciyay inuu yahay murashax u tartamaya jagada madaxweyne ku xigeenka Puntland ee 2019 ayaa waxa uu maanta ka tanaasulay xilkaasi inuu tartamo. Waxaana Korneli Injineer Yasiin Ibraahim Ciise uu tanaasulay murashax madaxweyne Dr. Cali Ciise Cabdi oo isagu tartamaya jagada madaxweynaha Puntland. Waa kan Korneli Yasiin oo arrimahaasi ka hadlaya. Raxiim, maanta oo Khamiis ah, taariikhuna ay tahay 3 Janaayo 2019, ayaan anigoo ah Korneli Injineer Yasiin Ibraahim Ciise ahna musharax madaxweyne ku xigeen dowladda Puntland 2019-2023 waxaan la socodsiinayaa inaan wadatashi badan oo aan la yeeshay taageerayaasheeda kadib aan ka tanaasulay musharaxnimadeedii maadaama uu Dr. Cali Ciise Cabdi u sharaxan yahay madaxweynaha Puntland 2019-2023. Haddaba xildhibaanka Puntland oo u badan dhalinyaro cusub waxaan ku dadaalayaa inay markay codeynayaan ay ka fogaadaan caadifada kana fekeraan aayaha Puntland una codeeyaan musharaxa khibradda leh oo ku habboon. Maantana Puntland isku hayn kara, kana dhalin kara amni, midnimo iyo maamul wanaag. Wabillaahi tawfiiq. Sakriya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Garow.